argagixisada iyo taageerayaashooda iyo sameeyayaashoodu sanadkan ku igiin dadkii dhulka iyo deegaanka lahayna waa yimidin nimankan hawiyaha la yiraahdo ee waddanku 30 sano ka degi waayay oo 10 sano hadii loo soo jeero iyo isbaar u taala loo imaanayo ayaguna wax qabsan dadkana wax u qaban lagana qaba karin argagixisada raacayaan anuu waa idin sheegay ama kan aan ku farax adiga horta warkaas kuma farxad gelinayo waa tasla quman tahay laakiin waa rabaa inaan ku sheego dawladdii dhex markay dhacday caasimadu meesha ku til warshadaha waa dhisnaayeen wax kasto iskuulada xafiisyada dawladda ninkii madaxweynaha ahaa basaatig isla adigaa gurigaadii fiiqatay isla adigaa tubadii iridaada maraysay soo jiiday isla adigaa bangigaadii dhacay isla adigaa warshadaadii dhacay isla adigaa ciidankaada kala diray isla adigaa hubkaadii gubay dawladna waa rabaa hadlada caasimada la wada joogay dadkii meel kale ka yimid waa tageen bal dhegayso markay tageen dawladay samaysteen kii dawladdii waxay Soomaaliya ka dhexay looga tageen meeshii wuxuu ka dhigtay jeengado iyo buushash iyo waxaana loo joogay Cabdullaahi Yuusuf ayaa yimid waxaan yaro hadda la haysto oo dhoobay gurigooda uu yimid intuu mid soo samaysto oo kasoo tagay oo ayaga u yimid oo u dhoobay oo filadii aan duqii hore looga dambeeyay inuu sameeyo horta siin birina markaan daaroodku filada ayagaas ka saara moqt jamaaddu ugu horeyso SSDF ne daarood kale ah oo siyaad saarta tii farmaajo saartay in diniye ahatay daarood ayagu is saaray waxay u maleeyaan in ayagu jaaris meeshaan ka halkaan u fiirso Cabdullaahi Yuusuf markuu isku jaajaafo ciidan la sameeyo ku meel gaar la sameeyo dastuur ku meel qabyaal la sameeyo aan laga tagin laba madaxweynaha ka dambeysa ayadoon gurina rinji la marin ciidan lagu darin waxna la qaban afar maajo yimid ciidamadan maanta shabaab lagula dirira u sameey inkastoo qaarkood lagu ciyaaray 30 jeer uu sameey garoonkii Amisoonta ku kaakaadinaysa u dhisay waa tahay waa tagay hadda bal meel ay u wadaan iyo meel ka wadaan ma taqaano waxaan ku misay marka anigu hawiyaha canug yariisa oo muluqa dhabta saaran oo markuu ooyo habartiis naaska inta af u geliso hooyo hooyo ay tiraa caanahaas mugo seesta iska seexdo ama masaasad afka loo geliyo feeri filadaas ayuu ooyna waa rabnaa afar sano lagu sasabaa sidii canug hooyadiis naaska af u gelisay wax ay soo kordhiyeen ayadoona jirin ayna waxba qaban waxna kordhin afar kale loogu yimaada ana maalinta xasan la doorto horta warka iriya meel ii yaalo kama noqonaan waxaan idiin afar sano kadib xasan oo xamar iska dhex joogan waxba soo kordhin oo maad ka wal staff u yahay dhamaanaysa waad arkaysaa fardhii sida loo soo dhaweey shacbiyadda dowladnimada calanka quruxdiisa argagixisa la shaqaysta sida u jabay filinkii marka argagixiso iyo hoggaamiye kooxeed iyo isbaar waa dhamaaday kala qaybinta Soomaalidu maxay maanaysa marka 30 sano soo socota Soomaali miida dowladnimo waa la dhisaa ummadda kale waxbay dhaqaajisaa xataa guri baarlamaanka ku sharay dhisaan xataa guri wasiiray dhisaan xataa ciidanay dhisaan waxbay meel geeyaan kuwa waliga waxay meel geeyeen ma aragta tusaale kale ku seenaa marka ninba gurigiisa fiiri marka nin gurigiisu joohariya Soomaali wax mu kala adan ku weydiiyey naaga wax la baray kaniin iyo dukaan laga soo qaado dumar aan la kaxaysta isbaara meel taalo jira isbaara bacaajina lagu dilay karoon ma jiro intaas uu ninkaan haysta adiga hadda Soomaalita ninkaan muxuu ku kala marka anu waxaan aan karoon hadlaha cidna qaadi ma fahmi karto wixii yaalan dad ku sheegaa oo adiga u jeed waxa aad ugu aragtid aan ku sheegaa ogow dadka anigu uma sheego waxayna ogeyn dadkan uma sheega waxaana jiray waxa adiga ogtahay la ku sheego haya kaliya kuugu soo celiyo haya u fiirso ninka itaa xamar ilaa xeebtan mudugu hadda dagaal ka socda dego maxaa horumar oo ka jiro waa ninkaas ninka ku dhahay Soomaaliyan aan horumar u keenay say u taala jidka lama mari karo iskuul kuma yaalo garoon kuma yaalo booliis ma jiraan nabad sugid ma jirta maamul ma jiro hotel kuma yaalo garoon kuma yaalo ninkaasu marka asigaana 30 wax qabsan horta waxaan rabaa tuuladaada iyo degmadaada inay ka muuqato kadibna aad intaas in lamida dadka kale u qaban kartid laakiin Soomaaliya markay kala tagtay
نين وراء ماله قبضة لك عليه وحبوه سمايستي كدو سمايستي عيدان وسمايستي وحبرش وسمايستي الصور نوله حتى الصومالي وحلقة يبصر ربا قاتم وسقال بيل جرتو أسيد لوسو دوي أنا ولي جد حتى مدحوين الصومالي لوسو دوي كان مركب وعمد كان لقى السعول لأيه اسكا قايل ليو كده من المساعدة ده أفك اللوغ ليو أسيقنا عانا واحد اسكتر نين مركب قروجي ساسيا أو gurigiisa khawaarij ka soo duulaanta oo qaraaxida lagu soo sameeyo waxba soo maalo uma galo warkaas iyo ku dhibin laakiin waa war run runta wax ka qash badan oo ka qaraar badan ma jirto haddii been rabti waa fiicanahay dowlad waxaan leenahay wada dakada wada garoona cilkaan mari hayna jayna heshiis la galayna waa haddii been rabti haddii run rabti laakiin masha wax yaalla ma jirto masha filada inada meel aan isaga xareysto waxaan aanu yaalla ma jirto waa marka run rabto لكن marka bir rabt dawladda china waxay naga codsatay inaan ciidan u dirno oo ciidanka china tababar marka been rabtana waa taasa inuu yahay been isku sheeg isku sheegin aniga gaasta filinkii waa dhamaaday xasan gurgurta hadda madaxweynaha soomaaliya aanu ku leh 4 sano oo dawladda hore jirto xamar maalin kasta shir jiraa qaba jiro dhagaxyisii toofalada tuuriyeena filada lagay عربي أنا كوسي جلعي عن جمرك وهو هو ذي الناس كوسي حس إنه وياي تفضى سوق هذا شعب مخل كالعادي مس الجواي لما تيكو مرك حوصة مالك كجلا أبقى لك الصوت تجر هيركي سوى عيسلون أبو هين أو قواريج كدار بدي دولة أو ما أنت عداد إذا أنت ضد ما شتكتو كنتم إسكر حس إسكر صوت حلايو أو قع كاي رسينا أورك إذا وأفر بغلا إسكري afar nin oo iskhariis loo soo diraba boqolkiiba halena isku qarinaad waa asiga jifaneecdu ka dhash ninkaas ku dhaa marka dawladda dhisa warshadaan dhisa laamiyan dhisa Soomaaliya madaxweyne ka oo kulee degmo asiga leh degmo ee dheer leh ma tigi kariya ma tigi kariyo wuxuu ka yahay dibad joog ma tigi kar maxaas iyo dhuso marheeb iyo taga maxaa ee dheer iyo maxaasna waa islaamid waa laba degmo oo dawladda kaan ku sameysa tiisi ma tigi karo تيد لدرس كهان نواتي خريا نكاسو مركز صامالح أو أقلا خنتو نواتها صامرك يي كلبين يي كلبين أنا ما دعوين أنا ندقم دي ستيجي خرنا كوشة دقم ده سوق رش متيكا نن عاد حما سدحلا وطوم مسجع قمرة وتجود مسجع مسجع جود سيدو صار وسيدو أكسو إريد نكاسو صامالح عبا كم كلا نقول بوجور هذا شاف شافو نقول بوجور هذا دولة دي سو نمكة ساقط واحد كل شيء wax la dhaco bas walaa bilow tala dawladda china dawladdu dhigantaa diin la dhiso oo xamar bas laga dhiso oo loo dhiibo ilaana shan sano kadib loogu imaanin war weliga hadda nin hawiyo madaxweyne noqday oo wax xir ka jaraado ma aragta oo la dhismay hebel madaxweyne hebel la dhis ama la mi hebel ama ciidan hebel ma jirto ma ba jirto afarta sano maqan yahay waxa la dhisay afarta kala dumiyaa maxay marka kuu sheegaan uqdaduna cirkaas ay maraysaa urur Soomaali hawiya anagu ah anagu hawiya way yelina dadkii ku dhiga hadlaan waa dad dowlad la dekad wax uga soo dagaan wada shaqo tago maamulkoodu shaqeeyo cid u baahnayn ama soo joogin ciidan dowlad joogin ayagu isku general ayagu isku booliis ayagu isku maxkamada dadkaas la caayo haya taas marka wixii keenaysa inaad tii Sweden tagto wixii combat gashato qabiilanka aad ahayn sheegato lagu soo tarxiyo dibadda xataa laga soo tarxiyo فلت وقرا كودا مدعوينو تولدي ساتر كنت مدعوينا صومالي كاع دك هيرا